u fakar si ka duwan dadkii u fakaran. Iskoolka jaamacadda inta hadda timaadeen, casharkii u timaadeen iyo iskoolkii, suuragal ma tahay arday raba inuu kasi ka jawaabaya qofna qof ha weydiin, suuragal ma tahay adinkoo guri weyne jooga qof kasta in casharkan hadda aan bixinayno uu u yimaado? Gacanta bis isla hadda gacantaa ya internetka kale. Marka haddii iskoolka loo yimaado, internetkuna iskoolku u yimid waay, life aan soo galeynaa Facebook soo ma, isla markiiba qofka sameysa ka fiirsanaya. Marka waxyaalaha wax ku saacida waxa sheygaasa u taqaanmaana sida kale u fiiri. Wiil yaraa wuxuu weydiiyey wiil yar, ilmo yara, wuxuu yidhi aabo malukumowdku waa meeqo? Waxaan dhahay hal baan ku ogaa, hal waan. Marka sida hal qof hal malukumowd, malaayiin qof suu nafta uga qaada hal mar, malaayiin cunug yar waa suu malaayiin uga qaada nafta. Ma la eryaa fikiru keenay, waa la qancinaa, waa soo waday banaankan geeyay qoraxda, qoraxda fiiri ayri waa lagu fiiri, ma nagu aadantahay? Ha ani adiga ha meeqa milyan oo qofay ku aadantahay? Hadde waa malaayiin, malaayiin badan su kuma aadana, malaayiin badan ay ku aadantahay maho. Adi marka waxaa ka fakare hal qof oo agtaada fadhiya oo adi kuu dhow dhawaanshaha waxa u naqaana keeni, dhawaansho keena u naqaana ma garano. Haddana waxaa laga yaabaa hal Facebook aan kulligeen wada isticmaalayna, hal habaya, hal kombiyuutar ku jira, hal messenger kulli, halka qoraxda yarta ah qof walba, hal remote control meeqa ma kombiyuutar lagu dalin karaa television oo inta safar, hal remote ma dalin karo? Marka waxyaalaha aan ka fakareyno qofka hadduu wax ka duwan ku weydiiyo, waxyaalaha ilmaha yaryar u diida markay yar yihiin, hal abuurnimada waxaa ka mid a waalidka. Cunug wuxuu leeyahay hooyo see igu dhashay, naga aabus ceeb sheegiyo hoy may hooyo see caloosha uga soo baxay, caloosha ka soo baxday leh hooyo see uga soo baxay hee ii sheeg. Cunug kala orda hooyo aabbay adi maxaa isu tihiin, ma la eryaa su-aal maho caadiya, aabbay hooyo maxaa isu tihiin? Walaalo walaalaana ha qof kala imaana haddana walaal, adina walaalka miya waa isku xirana, naga aamus ma aha. Waxay dhahaan dadka ka hadla hal abuurka, ilmaha markay yihiin hal abuur fiicanay leeyihiin, waxa baabi'iya waa iskoolada iyo qofkii isoo iskoolka dhiganaya casharkan ku ekow meel kale ha ka fakarin. Intaan ahow qofkii oo hal abuurna waa la aamusanaa. Cunug yaraa macalinka iska weydiinaa su-aal, macalin su-aal meesha aan ku jirin oo ku soo dhacday khiyaalkiisa, war yaa aamusaa lale waan aamusanaa. Cunug yar oo waalidkiis la jooga aa wax sheegaya, ilmaha yaryarka ee cayaara say u cayaarayaan, cayaar u wadaan, cayaarta waa la bedelaa, cayaar cusub yaa bedelay, midaa ku jiray bedelay. Sidii loo wado cayaar abiteya bilaabmaaya warafaa ku xiga soo ma, saas shay kala ku xiga yaa bedbedelay dadka yaa. Hal abuurnimadu waa wax caadi loo baahan yahay. Marka aan ka hadlayno qodobadaasoo dhan, waxaa muhiima inaan marka u horeysaba dad inaan noqono wax baara, wax akhriya. Qof haddii la weydiiyey meeqaa sanadkan wax akhrisay, meeqaa buuga akhrisay oo waxba aan akhrin, wuxuu ku keenaa qofka raba inuu gabiyo, gabayo badanuu dhegaystaa, gabayo badanuu xafidsan yahay, ereyo badanuu ka raadinayaa, say u egyihiin uu fiirinayaa, miisaanadooda isku fiirinayaa, marka hore waa ku dadayanayaa, kadib u sameynaa. Haddii marka aad aragto inaad hal abuur noqoto, waxaa keenay matalan haddii aad qalin jabiso jaamacad ka baxdo matalan, ama aad ka baxdo aad ka fakarto maxaan shaqo qaban karaa. Wiil yaro waxaan garanayaa ardayga jaamacadda ka baxa markii uu shaqo waayey magaalo uu joogo uu fiiriyo, wuxuu yidhi magaaladan maxaan ka qaban karaa, biyo yaraana ka jirta magaalada. Baabuur yar uu samaystay mid ku bilaabay biyo caaf, hadda meelu kala geeyaa leh baabuurtii waa isku ba, qof walba marka waa sii koobiyeynaa, waa sii samaynaa. Ka fakir maxaa, waxaa u fakirtaan idinku dadku u fakarayaan marka ay soo qalin jabiyaan, yaa u shaqaynaa maxaa, yaa ii shaqaynaa de
ya ii shaqeynaa ka fikir ya waxa u dhahaysa yaa u shaqeynaa intiina yaa shaqeynayee